isku soo duubee waxa adinka idinka uray oo odaga kismaayo jooga ka uri waayana adigu xisaabteeda isweydiiya xal idinkugu shawraya maxaa filla ku kaadi 12 habeenkii adinka la idinkaga shawraa miyaad isweydiiseen odaga jabuuti jooga macnuhu adinka idinkaga shawrayo oo in la idiin baabiiyo uu u rabo oo odagan uu kuraysanay xamsa og oo odaga caloosha weyn leh baarlamaanka idiin fadhiya aadan si roole og oo dadka meesha jooga waxay yihiin oo dhan waa wada ogyihiin warkoo afur galbeedo wax ma idiin sheega mase waxbaa iigu kiin laaban anigu xaggay ka timid iyo xaggay u ordabinta ma aqaano haddii af maay maay wax lagu sheegi jirna wallaahi waa idinkugu sheegi lahay waanan aqooni wallaahi ma aqaano in yaroo jajaba ma keeni karo inaan afkiina naceeb ahayna ma ahan ma garanayo haddaan af maymay idinkugu sheegi lahaa laakiin u malayn mayo inaan qodob soomaaliyeysan oo macnaysan oo meel aan wax idinkaga tusa inaan idinkaga tegay kuwa dhimanaya waa ehelkayga wiilasha yaryar ee gaal jecel ee la keeray meesha waa kuwa yaryaroon eedda uu ahay waana la idinku saaminayay wallaahi madaxtooyadana tabankii bay u taallaa qabiilka waxaba yaa cirbad injection inta la idinkugu dhiftay waa la heshiinayaa heshiis baanu rabnaa yaan la idin dhihin xasan waa ka go-an tahay inuu idin duqeeyo uu idinla dagaalamo ciidan idinku soo diro ruuxii yidhaahda ma jirtana waa beenaale beenaala dhalon ilaahay aqoonin wareerku afur galbeedow haddaad isdifaaci lahaydeen haddaad waddanka ilaashan lahaydeen haddaad webiyada iyo badaha ilaashan lahaydeen haddii la idin dili lahaa kolleeba caawa calooshayda wixii ku jiray inaan gaaraya beri in kale allahu yaclam caawa idin sheeg allahuma balaqtu intiinaana markaati baad ka tiri reer koonfur galbeed inaan caawa ula hadlay si cilmiyeysan oo nidaamsan oo meesha laga jira loogyahay xataa wasiirka gaasaandhiga waa la bedelayaa weliba in maxkamad lagu soo ogoo la xirana waa la rabaa shalana abaal ma uusan dhigan asaga lafsadiisa waa la xiraya xilkana waa laga qaadaya waanad arki doontaa aadan garam garam qoladuu ku yiri koonfur galbeed uma socdo madaxweynenima kama rabana waa been waa rabiyaa waa ninka daaha dabadiisa ku jira aadan garam garam anuu ilaahay baan ka baqayaa ah dad mooryaan ah oo mooryaan ah oon koonfur galbeed waxba ula joogin oo aan waxba u qabanin baa 40 sano madaxoodaas kor fadhiya kor inay u kacaana diidan si walbana wax waan idiin tusay caawa haddaad difaac geli lahaydeen haddaad qur-aan akhrisan lahaydeen inaad qur-aan akhrisataanna waa muhiim oo wiilashiina qur-aan la saaro ciiddiina qur-aan aad saarataan culummadiina intaad u tagtaan ama culummada aad u tagtaan gobolkiina qur-aan aad saarataan waana laydinku soo maqan yahay masaari baa dhulkaa laga gaday waana gadan yahay kii biyo maaloo joogi lahaa habartii ordi lahayd waxba ibiyo maalow adna yaan irir iyo dir baa tahay iyo irir baa tahay waxba yaan laguga siixin nagas baa tahay nagas raaca qoriyiina inta qaadataan iska celiya dowladda itoobiyana dabada inta la gashaano hubka ka qaadataan dalkiina difaaca intaa intii reer koonfur galbeedna warcaa waxba iguma kiinaarsana weligay sooma gelin waqtiyadan oo kale laakiin waxaa isoo geliyey mabda'a la idinla damacsan yahay baa caawa isoo geliyay wax la idiin sheega lafta garaanow adna wax kuu sheegay shacabka wax u sheegay culummada wax u sheegay siyaasiyiintiina haddii siyaasi nafla idiin joogana wax u sheegay xarunta ibliiska kuwa jooga hadday nafla yihiin masareeda ma aamine eelayba ma fawsiya ma inta kaleo aana garanayno gabdhaaba intaba wax idiin sheega reer koonfur galbeedo iyo kuwa biyamaalo meesha jooga koonfur galbeed isku soo wada duub gebigii wax idiin sheegaya gobolka ama difaacda ama masaari ayadoo idin kor fadhida in cawda la idinka dhigo la idin baabi'iyaa la rabaaya iska celiya intaa waa intii koonfur galbeed dhaha somaliland baa soo hartay casharku waa dheer yahay somaliland baa soo hartay somaliland dagaal eheleed ee ahli ah baa lagu wadaa odaga jabuuti joogaana ku wada maalintuu ku bilaabana waa maalintii muuse biixi iyo abay axmed oo is-ag taagan la arkay nin kale magacaha laga bixiyo googolka waa ismaaciil dheys weyne nin kale laguma qori kara somalilan googolkana
ونكالي رادة إسماعيل دي سويني أبايو كواسينا صو درما إسان آهين درني ما ميشان مطعلو أودك تبوتي أو أن لإسكعيلين والله أو بالله الصومالي سين قبيجي أنو وضناي ووضخو بنينا عوها وضا يدي إمارات كان لو بيبي ميقان سعيلين كرنا بدي وحا الله صحيحة انتا سو ودن آشيغي قرمي سعيلين كرنا annagina waxa la isugu kaaya mashquul yar reer hebel goorma xagaan uga bixi karna adin ka weeyo su'aal idin dul ogeeyso Soomaali Soomaali laanay wala isku kin diraya jabhada waliba lagu sameynaya haday isaaq noqoto iyo haday qolo kale oo shalay la ciilayo noqotaba oo aad dibteen ay noqotaba jabhada lagu ku kicinaya xasanna waa ogaa filinkaas filla ku kaad waa u yaala ninka kasoo shaqeeyay ee marxalada kasoo shaqeeyayna waa ninka liya laba calool oo Ismaaciil Baranbaro naas weyna ka shaqeeyay adina saayeen leeydeen adiga idin taala haddad iska elin leeydeen Ismaaciil bays weyna oo Soomaali intay u midowda la wada rujin laha adiga idin taala xasanna waa wiilka waa wiilka waa wiilka odaga naas weyna wiilkiisa wiilkiisi uu dhalay weeyay hantidii Soomaaliyeed ee meesha taala lagu takri faranaya adukuna intaaba idin ka soo gaarsii budlaan baa soo artay budlaan nadawaaq hadda lagugu bilaabay siciidaniyo nadawaaq hadda lagugu bilaabay adna naga sibaa tahay haddaba daaroodka halkaa degara waxbaan idiin sheegaya misala yar oo idina facdaan adigana idiin sheegaya odaga jabuuti jooga markuu koonfur galbeed iyo Soomaaliland buu hadda u socday labada markuu kasoo dhaqaajiyo nagas adika ah nagas adika ah haddaan ilaahay odaga filla ku kaadi jago uusan dhinac noo dhaafin ama anagu inta shir degdeg isugu yarno anaan meel ku wada tashan adduunyada daaroodna ma arki karo isaaqna ma arki karo raxweynna ma arki karo xasanna ku fermo waddanka yaa la siinayaa waxaa la siinayaa Mooryaan haddaba Mooryaan baa ku takri falato hawadayadii waa la wareejiyo Imaaraadka gacanta loo geliyay ninkii nixi lahaayo habartii dhali lahayday habartii foolan lahayday midii caalamka iga dhagaysan lahayday caawa hawadayadii gacan kuma hayno gacan kuma jirto xasanna waa ugu talagalay inuu dalka inta baabiyo dagaal sokeeyo u geliyo uu ka tago waxbaan qabtay yir beerka caara ku goysa Mooryaan Mooryaan dhalo tug ah wallahi xasan ninkii yir waa Soomaali been buu sheegay laakiin wiilasha halkaa ku baaba ayaa aniga iigu ayaan daran hawiyow ka caloolayahay iyo kuwa la iska horkeenayo ha isdilinina wallahi xasan waa shabaab waana Mooryaan waa NGO waa oday aan dhargin oo gaata gaatama dugaag ah xam sana walaad weey waxba yaan la dhihin baasaano maalintii malqiyaamana aabba iyo hooyay leedahay intuu joogana hadda dhawaaqo kor waa siday tahay waxaan u soo noqonayaa galmuran galmuran baan u soo noqonayaa anigu horta bacadweyne dhaan ka soo jeeda degaanka degmada bacadweyne dadkaygu shabaab markay dileen oo shabaab iyo iyagu istagaaleen oo qaxeen gaalkacyo u qaxeen ilaa bajeele maaliyar maaqaan u qaxeen ilaa wargala ay tageen WFP daa loo yeertay waxaana dad baan ugu soo barakacay weligeed iyo alleheed waxaan ummad masaakiina loo dhiin waa tuugsataan baan caawa idiista racaya kilibkaas inta soo jarana bejkayga soo saaraya WFP daa loo tagay waxaa la yiri dadkan baa lagu soo qaxay aa barakac weeye dadkan waa barakac haye ma dadkan marka barakac anba barakac baan uga qorana dhaqaalihii laga soo qaaday ilaa madaxtooyada kuwa jooga ee gal muran jooga cunayay dhaqaalihii la dhiibay degmooyinka degmada bacadweyne ku hareereysan hal xabo oo daawo ah lama geeyo hal xabo oo isbitaal looma dhiso hal xabo oo ceel a looma dhiso budgetka ay qaataan maamul goboleedyada ay qaataan iyo kuwa WFP da keenta nimanka ilmaartiyada ayaa faraqa ku shubta seen ku wada lahaanaa galmuran san ku gula yeesha hadday gabadhaydii meel cidla intay ku foolato ay ku dhalayso
هداد مطاردي أدو دي داني عيرسي هداد دبليو اف بي ذا انت تكتين أدوكو أدقات برامج كاسنا وان رادنية دكا كليب كان لغصو الدوبانا والله إيسو دري أيضانا وان رادنية دبليو اف بي ذا نددبان أدريا باتت كبعاد كوب عسان ميسان برتو كوب حقيقة إيبيا لي واح بدن أو بدن أون إن داع دك كل اللي يدد كان أن كل اللي برنا كان صور بيكايا نيكي عليك كوب كبياها إنا اللعب إيدي دينا وحن هاي إسلامي ما أودعنا حتى ما ترتش نما كرر أبتجي ترو مد أن إلا بكرة أما أن كسر أن كرة أما أن كتجي كرة معهم نيفا ويل بقول لك الشقيين هي ذا عدد كعاوية قال كعيال وحيرة وحيري نك قال كعيال شجع يقرقر أوك ويل كمرك ويلسان وحي اللي قد عيالي ما أفارها يجيب فرع الله قالها الله صوحي هل كابان أقد واقي أنا هل كان أقاقي لني أفر حبور إبدا يضو تشاتوسين وحي جلت الله الشقي ستا موريانت أدو كون فرع أنا مر إذن صوت وضا تحيا محا مركا كياني تضليري انت لبرك اللي قد لي اي شباب لغو فير صدي اي ما انت يساق حين دبليو اف بي ده انت اللي اتقع اللذي لغو قاطي اي كوب كبياء الله اقلين اون اسمتالك الله اقلين ورسين قل مدوك انغو كن نقون كرا يا ايجي ايبن كرا انا قل مدوك نقون كرا سان كن نقون كرا قل مدوك سان نمان كارر ابتقي اي انغو سياسة وداك انكون نقون كرنا الدوام مدبان ايدي الشيقية أنا قال نلا صيدا أنت كتني من حتى أنت كرسي إذا كوجو إماذا ناكتي ذوي دي سنة يسميه وحن أكي مع سوامالي وكتل يو حرنت بلو حرنت إبليس كتجوكتو إسكو بلو يو عيتما يو أقص الناسين تعون هاي كل دولة ذات عن ملك ولا هاي وكبر جريس السرية إن ساكينا أنت من هو إماذا أنا قال أك استعور أكو أقدر نواقه لكن مرن كأي سياسة إيه مس أي إبدا إذا كوي حيسن تانا والله أو بالله إن أنا أجهري من قبيس بان أهي قبيس لماذا أنا أهين وأنا كل مريعة مركان قف ولا على أهل الشقية أو إيه اللي ما أنا كل الشقية مركي أدري يمدان أدر وأه يأدركي مل كل ما تيسين والله بان أنا أجت جينين يعني وصور شلي مركو دجال كسعودي إنت هن قبل سنة وين تجي اسمتال دكفر بنت تجي قبر هنس على حل يرادو ويلي حبريان قطاي او تخترك ع اسم تال المدينة بل ايه جاي ويقول يرى حبريان بشان او كلمرك اللي قالوا اللي بضع العدود ويسي سود دلان لين عنا الشباب بيكلد دي قال مبين مركاسا ميت كي يطاو عيجي ناو ميت كي يواب الدو ميت كي انت الدوق واي او قاد واي او رفات كي نبك يبين باق قال كعي ناو عمرك اللي قايو حالين شباب انو قصو برت المعمل انتي كود دلان oo afkay kugu dilaan bay waxay ku marsanayaan difaac markaas waxa ay ka dhigayaan xal dhalay Soomaaliland baa loo dhufay kale aliir Soomaaliland xamar oo dhanta laga baqay xamar baan haadir ku ah isbitaalkii baan tagay kanaal kan tiifa waa Saleeman kanna bacad weynuu ka soo jeeda waa Qubays kanna waa Habar Gidir kanna waa Qubays han ku dir saan baan u eeg wiilka wuxuu igu dhabaray صريران ماشان كويا بام إلهي وشيك بمير إلهي مرقاتب ويغيا ويركاس إياها بريرتيس نعاو إنا ماشان هانا صالح يقول الجرتان أم رأينا يا مرقاتب إيغطا ويغير عبرير كوال كان تيفو يرقل كان تيفر واصل يبان وليو صريري يعني تبع سمو إير أيق اللي إسنح سيحو يري داد كان إسكو ميلا لقود داوي يابو يري بلغول برا بشعانو كلمركي قاعتي إسدلال حد يقود ليس لك أنا لك إلهي إلهي أنا عليه دين عنا الشباب بين كل الدجال لمين كوب كبير أنا الله إيمو أقولا جريتان إن أنتي الله إيمو أقولا لا بعض براد بيسود دستان الله بعض براد وجود قصم بعد ضيع دم بتش الله بعض براد وجود قصم أكل كسرة حرمت إبليس ككويا يا برت حرمت إبليس كفر كل قد لبعض براد وما شفني قبل كي جا وحنا كم كنا عقدي كرت والله بيسكتشر نو بلاي بيسكتشر مدعو عشان باي